kadib markii ay laba maxbuus gudaha xabsiga magaalada Burco ugu geeriyoodeen xanuunka shubanbiyoodka iyo shir jiraayd ee xafiiska maamulka gobolka Togdheer ku qabteen maamulka gobolka ka degmada Burco iyo hoggaanada ciidamada amniga gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xanuunka shubanbiyoodka oo tan iyo maalintii shalay ahayd ku soo badanayay gudaha magaalada Burco waxaana mas'uuliyiintani baaqdheer u direen bulshada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland oo ay ugu baaqeen in meel looga soo wada jeesto sidii loo cidib tiri lahaa xanuunkani ugu horeynba waxaa shirkaasi jiraayd ka hadlay sidoo wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Dirir Cabdi waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan waxaa jira shubankii uu sii kordhiga khaasatan magaalada Burco iyo agagaarkeeda marka dadweynaha wax laga loo sheegayaa inay is-ilaaliyaan sida isu ilaaliyaan waxa weeye iyaga oo farxalka badiya oo saabuun ku farxasha haddii aanay saabuun haysan iyagoo dambas ku farxasha waxa la doonayaa dadkan kusoo yaacaya marka qof xanuunsado ee odhanaya waan soo booqanaynaa inay joojiyaan booqashadooda waxa la doonayaa in qof haddii uu shubanku ku dhaco guriga uu ku nool yahay albaabada suliyaasha waxaasoo dhan jaafeer lagu maydho waxa kaloo iyadana loo baahan yahay cudurku waa cudur dilaaya maaha ciyaar ciyaar marka qofku markuu isku arko ama lagu arkay ugu horeysa in la lagu daweynayo shubanbiyoodka taana waa loo baahan yahay waxa kaloo loo baahan yahay cuntada iyadoon kululayn inaan la cunin oo cunto qabowday oo bilaadaboola aan qofna cunin taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta gobolka Togdheer ayaa dhankooda bulshada ugu baaqay inay wajahaan tirooyinka bulshada u soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadku maayirka degmada Burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga xukuumadda iyo guud ahaanba cid kastoo ka qayb qaadan karta ololaha lagula tacaalayo cudurka xanuunka shubanbiyoodka waxaan kormeer ku soo sameynay goobihii dadka xanuunsanaya yaaliin halkan waxaan ku direynaa laba baaq oo mid uu ku wajahan yahay dadweynaha gobolka Togdheer ama degmada Burco oo imika xanuunku uu aad iyo aad u hayo saaka laakiin wuxuu marayaa garaafku meel aad u sareysa u maraya dhimashadii ugu badnayd baa ilaa shalay dhacday meelo aan hore uga jiri jirna uu ku faafay oo markiiba waa lagu dhintay shiikh baa imika la soo sheegaya inuu ku faafay oo lagu dhintay beer baa la sheegayaa inuu ku faafay oo lagu dhintay xaggan oodweyne iyo galbeedkan baa la soo sheegayaa magaaladana aad iyo aad buu ugu badan yahay xaafadaha Oktoobar iyo Saylada iyo xaafadda qasabka aad buu ugu badan yahay waxaan leenahay cid alaale ciddii hawsha wax naga tari karta oo ay ugu horeysa wasaaradda caafimaadku xaaladu saaka waxay maraysaa meel aad u halisaba maraysa faafida cudurka haddii ay tahay cudurka uu faafay magaalada gudaheedana uu ku faafay tuulooyinkana uu ku faafay iyo dibadda dee qaranka Soomaaliland waxaan leenahay xanuunkan Burco joogi maayo annaga way Itoobiya nagaga yimi waxaa fiican laysugu yimaado inta laysugu yimaado laysugu tago oo halkan lagu xakameeyo imika waa kaasay socda saakaba shiikh buu maray berber buu maray tagaya hargeysa uu gudbaya barasaabka gobolka Togdheer maxamuud cali saleeban ramax ayaa taxsiid tiraanyeel uu diray qoysaskii ay ka soo jeedeen dadkii uu geeriyooday xanuunka shubanbiyoodku runtii waxaan halkan baaq uga diraynaa dadweynaha gobolka sida maayir ku sheegay cudurku meel istaagi maayo in meel looga soo wada jeedo oo ay ugu horeysa nadaafadu ayaa waajib ah aad iyo aad baan uga xunahay ama u tacsiyadeynaynaa dadka ku naf waayey iyo eheladoodiiba xanuunadan ka jira maanta gobolka oo tiradoodu ay aad u sii kacayso dhakhtarkii baa lagu dhintay cusbitaalkii waa lagu dhintay jeelkii waxaa lagu dhintay tuulooyinkii magaalooyinka agagaarkeeda magaalada gudaheeda runtii iminka Burco taxadir badan tuulooyinku dee way koobnaayeenoo waa la xadidi karayaa ama gacanta lagu qaban karayay qofkii soo dhacaba waa la ogaan karay laakiin dadweynihii iyagiibaa isqarsanaya oon keenayn inoo la soo xiriirayn in qofku waxa weeyaan cudurkani waa cudur dilaaya waa in degdeg mar allaala marka qofka lagu arko shubanbiyoodka isla markiiba waa in la yimaadaa tuulooyinku way yaraayeen runtii waana lagu guuleystay tuulooyinkii hawdkoo dhan in la xakameeyo laakiin magaalada gudaheedii waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambaysa runtii kasii darayso taasina waxa ugu wacan waa dhaga adeyga dadweynaha waxaan u sheegaynaa cudurkan waa cudur dilaaya in meel looga soo wada jeesto waa maxamed ibraahim british tv-ga qaranka Soomaaliland Burco